دوري عشان مركي لغوها هايستي قرانتا لغو قرتي محايا كل كيس لغويو آخر كمان عسل وصول دين دون عالو طالع يسوى او هسي مصادر كمولك موسى موسى ولا يسوى اي موسى والعيار والإيمي تميشن معركتي والغو قلع التاري ولا عين ولا وحي كله ناد السوق ولا يعني العقد قارن كل مية اسكالي اللي ينوكو كان بيقرينا يقارن وحي اللي العقد والعقد فيه ودك السوق لنا ودني اسكالي قارن اللي ين قارن وحي اللي والعقد فيه oo wadanka soo gelinay sidaas hadda dawladdu ku soo eedaysaa laakiin kuwa maaragtay kulmiya waxay leeyihiin wadani lacagta iska laha imaadka lagu oo hilowla lacagta maxay lixna ugu dirsan waayeen maxay uniko inaad yarkooda wallahi garad ma aqaananiyo lacagta wadani iska laha waa ku dhigan may amura allah yasad in effect ha u daran taasa ugu baxan badan maana wadani hadii sheektan waa okay هلا ولا هودي نوال لو ولا شيء أما لعبت عشورتي هودتها وحول معقول فارح تشو أذكر فرما تشو سياسة والله وكه الله وضع it so bad like أنا أدن صي هن لوا you know prime minister حمر رادين لا you know that because I know you know تاجر اللي هي ولكن والله أد ياد بيقول حمات you know if I was him وحن سمين لها حمراء إيمان لها قرن كي نقرب استاجي لا وحن نرون لها ما أقبل إنه absolutely إن ما رك ترى بتانك إثيوبيا روكي جاي فرجين كرتوا waxaan isku day lahaa inaan maareeyay dawladda iyo dadka aan mideeyo you know waxaan tusi lahaa inaan anagu Xasan Maxamuud inaan anagu dalka ka jecelahay laakiin asoo dadku wuxuu tusayaa inuu Xasan Maxamuud dalkiisa uu ka naceeb yahay which is wrong you know waxa ninkaas waa good by way yani waa Ethiopia buu la safanaya you know saaxiibkii Faad Yasiin waa ku kala tageen da you know ninka aan u xaron lahayn iyo profile kiisa qof kale u dhiyo because account kiis I know inuu follower badan haysto yani amu aniga way soo wareejiyo amu aniga way soo wareejiyo la kontadi hoos wallahi billahi farxo adaan ku siin lahayn baad aad ka muhiimsan war mid ugu daran aan follower istaabtan war soo dhawaada qiyaaray barnaamijka wallahi oo islaantiis iyo isaga qoro follow garan jiray hadda waa labadoodii follow iska laabteen war aqyaray soo dhawaada xildhibaankii waxa la sheegay lacag feega in lagu qabtay qaar waxa leeyeen lacag waxa lagu qabtay aan xisbiga wadani uu lahaa oo ku campaign gareenay arrimahaas baa dirtan twitter lagu soo wada dhigaya iyo website-yada ku jira arrinta sahal falanqeyo xildhibaanku lacagtan feega xuquuq ka keenay hadii kulmiye leeyeen maxay legal u soo marsii waayeen xawlaadaha ay u soo marsiiso waayeen arrimahaas laga hadlo qaar waxay leeyeen imaaraadka lagu soo dhiibo wadani baa la rabeen dhulka kulmiye la rabeen dhulka la gooyo hadda xiliban lacag fee wada hay hilowlo lacagta macawda istay baa lahayd ma kulmiye lahaa ma xasan sheekh baa lahaa ma muusa lahaa bal ku noqo ninka isaaq baxd galiye kowde aan lacagtan lacag fee lagu mishimayaa had xilibankan qeyd dhaantiisa aad u badatay ma faan waa kartoonka naga maqan marka hadda xilibanka hadii lacag fee lagu qabtay wadani baa u soo dhiibo wadanna waxa leeyihiin alle yimilee lacagtan feega dadka qaar waxa leeyeen lacagtu waa run waa lacagti campaignka hadda waa arimo badan baa is saaran soo dhawaada laakiin sidoo kale xitaa hadii lacag lagu qabtay lacagtu waxay soo martay dal dhaho imaaraadka oo security check ugu adag yahay like anuu meesha dhor jir baan aaday waxa weeyaan nimankaasi inaba caadahan bay ku baarayaan ya marka lama oran karo waa lacag tuuga waa lacagdan waxa siisay cid maaragtay ama siyaasadda wadani taageersan ayaa la oran karaa marka xitaa xaq u ma lahayn oran karaan wadani lacag hargeysa kala ma soo deeyo of course waa campaign garenia marka waxaas wax weyn lagu doodo ma aha maaragtay loolo oo sharci jabir xitaa la oran karo hadii lacag feega ay tahay ka war luxlo my that is another thing like ninka zaranta in lacag sheegay meesha la imanayo ninku waa lacag waa guri badan yahay waana lacag jecel yahay arme lacag feega tahay oo adiga bax la gelinay leeyahay qismaha kulleeda hay 500 kun iyo wax qaada inta la yiraahdo 500 kun iyo 2 iyo inta qaada la yiraahdo arme lacagtan lagu baxdaynaa ninku aad buu oo miya sumuga xaliban qeylo dheer hadda aragto waa shiide lolo adiga aan kula hadlay ee maxaa la raadayay halkan horta maxamed abiibiye dawladdeedaasi inaad ka dhaxbaxdo waaya dawladdii shacabka halkan ku gorgortamaya dadkan waxaan u maleynayaa inay shacabkayga yihiin marka adigu xagadu tirin kirtay oo taliban kula yahay oo ka dhaxbax meesha xilibaankan anaga xidhanay waxaan ku leeyahay dawladdiisii calankiisii buu ku xidhanay
maadi anaku wixii la isla dhaxmarayo bulshadu ay sheegaysan sheegayna hadii la soo daayo hadii kale taana shaqo kuma lihin xilibaankii lacag feega lagu qabtay oo imaaraadka uu ka keenay qaar wixii leeyin lacagtu waa sax marka wararka la isla dhaxmarayo sheegaynaaya anaku mana xiran mana deyn ma faan iyo ku tarsoon ninkaas waa nin urur Soomaali oo xiran dee waa nin urur Soomaali ka xiran urur Soomaali oo xiran marka inkastoo wiil yar oo agoon laakiin anuu waxaan leeyahay shacabkaas aan la hadlayo waxaan ku leeyahay ninkan dowladdiisii buu xiran yahay shacabkiisii buu xiran yahay calaashan waxaan ku leeyahay calankiisii buu xiran yahay dad iyo marka waxaan ku leeyahay dadka sheey inay wax na falanqeeyaan iyo inay wax naga sheegan midna ma aha anuu Allaah hadan fahmo wuxuu xiran yahay ashadowito waa kii interviewga bisimeen ma xasuutaan walaha adduunka asan baan ugu nacabnahay anuu musbixi dadkay waa laayay ma laga yaabo inuu arrinka xiran yahay hadda qaar baa waxay soo dhigayaan lacagtan elaboodkaaba boorsooyinka loogu guray elaboodka dhexdiisa marka odagu mishin buu ku jiraa ilaahay habadmayma asana minu cay odagu xidhan yahay lacagu maxay ka dambeeyaa waa macquul waana macquul may lacagta waa u xidhan yahay lacagta idaacadaha dhan baa sheegaya luxlo hadduu cirkana wax ka sheegay odaygu wax weyn qoladii wuxuu ka taabtay mabdooda diyaarada yare hargeysa la hoos sugan iyo odayba suuqa halkaan soo maray soo maalin baanu halkaa tagnaysaa anoo 10 xabo sitaa guuta dhan cunaysaa dadku sacab dhaada marka inuu sacabkaas kala tumay heedi si ugu horyaada wali anigu waa qadiin ya balhay oo siyaan ورا اللي حلوك سلامي لفقت صاحبك سلامي اي والرب في عنتي ماشي وحني وح ابو قاده اي وح اورم مساق اي مجوغان ماشي ما اورم ما كوسا اورتاني لفتي لبا حبا مش خورين اه ابو قاده اي اورم مساق اي وح لو تفهم ماشي هدي جوغان ورا اي والرب ما تحبال الحلال اللي هني وما ما ان العقل سوسه ما يستعلم ريا اسوي الدنيا مر بول اسك حرن جرو واسك ما عرفتي iska dad maaratay masakiin oo yaa iska xirxirin jiray liinta xabsiga arintan ku qoslay waxa weeye xildhibaan dhan oo kuleetiga intii lagu soo dhawey la leeyahay xataa CID iyo lama geyn iyo xabsi la yaqaano guryaha lasaga xiranaya aniga arrintan waa la yaab runtii meesha baa dowlad baa ka jirtay mise qolyo gangs aba haysta dhibka jira waxa weeye hargeysa dowladnima taalmo taxama laakiin dowladnima ma taalo sababtoo ah waxa weeye ku sheegaa hadda imisa nin oo xilibaana baa dowladdu tabi calankeedii sitaan ilaa calanka la xirin laakiin shaqadu laga yeeriyo marka maraa waxba ka baran lahaydan bas la yaa arinka anigu shaqsiyan ma taageersan isaga la xiray laakiin aan justin laakiin kee umaleynaysaa lacagtan imaaraadka ka keenay oo lagu qabtay iyo lacagta inay feegto lacag feega uu waddanka soo gelinayay war asana mid caadi u xidhan yahay ninka runta marabta interview war islaam laguma xidhan adar dowladda waddanka ku jirta waxna waa la xidhi karaa anagu dowladda Soomaaliya ma lihiin ee waxaan ku leeyahay al-shabaab ka dhex qaraxday ee waxaan ku leeyahay waddanada ajnabiga ah oo nimanka ajnabiga ah ay ilaalinayaan anagu waddankiisa uu madax ku xidhan yahay ninkaasi wax dhibaato aan uma arko marka doona waa la xidhayaa ki qadamo waa la xidhayaa jilgu wax toosin markii la doonana waxa ku leeyahay suu doono u dhaqmi kara qofku horta aniga aan saaray marka waxaan maleeyahay samadaan taa la xiran kara xamdi markii la doono marka waa la iska soo deeyay ma waxa saar wax u kaay dukaay ya fogaayni hal su'aal baa walaal ma soo dawladda waa la xiraya qofkii waxaan ku leeyahay khald sameeya anigu sida federaalka ma nihin waa la xiraya qofkii khald sameeya horeyo aniga hal su'aal baa idin weydiinayaa ninku miyuu sax xilibaan ahayn oo xasaanad lahayn qofku markii xasaanad laga qaado oo kadibna so marka awood fulineed iyo waxaa looma adeegsan jirin maxay tahay walaal waxaas ma qorno qofku hadduu qaldamo waa la xidhaya hadduu madaxweyne yahay xitaa xasaanad kama shaqaysa warwoku salaamay odowa boqor wuu ku salaamay niyo meesha xasaanad kama shaqaysa hadaadan habar awal ahayn niyo gabadhaan ama spacekan ugu xirtaa waa yaabanaa ogtay xarig iyo waalax hadday horta saa tahay horta kaa ugu istaaya in saa lagu sameeyo waa ninkii ree awdal fusta intaa u reexnay markuu ree awdal u tegay boodgoodka ula tegay iyo somaliland jamhuuriyadda somaliland hajir iyo boodboodkaweliba kiis weliba kiiskan waa loo sameeyey soo ma ogin mukulanta haddii dilaan in asagoo baroranayo meesha kasoo baxay oo oran doono isaaq waa suukee tegey taliyaha booliisku iyagu ahaa
كي وشي لدى عيساق وها كي تشاركي وحر عيساق وها إلا واحد سيرها لا مفتاح وميه رؤو بالهلا ميشن قري أرامل إحدي ليساني سوما لأي ماهي أذيك مفتاح وضواي وانكو قدري ورسالح سودة ويا عموصة سودة وصالحة وربلوك هيد وحال لحلا كتوريا هذا وحكولي هاي انت سي عديد اسكا عديد كوريا هل كان لغو حرا يتلمابا مركا كوي بول اسكا مربا قري يتلمابا يا هورا وال قول كاكاك مروا حيليهن دامي كسو ايك مروا حيليهن والله وحنا كلاقالين قبيلنا لك وحكولي لنمقنا قادي كرو حمدي اديك وحان كوي دينا يا وحاتي ضدك والاسكا حرا مروا حد يشيك تا تاريخ دو سوماري لان قف حساند لي او إساقا او لحراي عرمك عزيشك أنا واحد كوشة قاعد توانس مرهون أيه كوكا لا يعيسي يوم دبان عمر سالح أولي دولبان تابد دولبان تابد تولتي نوين وما أدركتين أنا قلت هذا محيني تصي عمر سالح ما يسألش كله يجت شواب هذا حن مغري هذا قارة وحال حرادتك وأوكي بالحال قف قف كسر دول الحرية أنا هو حنقوله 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 أنا هو هذا قف وخلت كلوا الحرية. رايت كبر راعي كبر راعي. وحديث شكتها اللي بلايين بخلت كراي. بل بعدهم حنقول شيء كراس مرونا. هذا قف حديث شكتها هل مرة إساق وحسن أفضل الحرية. حتى أجلس مع واحد. إيش كده وزير يا حلبان؟ أنا وحى مقرن ولا لا. وحاسي مقرن. نك قلت قلوا ودشيع. ورا عمر سالحه وأنكو قدر وربه قف كأي حلالنا. سوى عفمات قوى كما صباح قفك يسوى السحرن ويجا أني كانوا صباحا تعسنا الله صعب ويجت أي سحرن وليه فيديو بلقى الدوبة ولا ريب قريا وأنا السحرة قفك مركز صباح يا سوى عادي ينفع تريه أولها سين ما كي أي استعمالان ولا المشو وديق ما هدا والدولد مشو أقوله هيستم أحد هيستم أحد الشعب الصومالي هذا هيستم إيشا عن دولد كتيرنا حكول الشعب برتاس الوحرة حسنا طلقة قادة مركب والحلمان قدو قلدين والحرية نكي قلدة والحرية حلمان قسمرون قادو قلدين والحرية صح وحالي يري وحالي يري دقنتو هالمر بيشان سيشا هالك أمرنا ويدي عضا ننكاني بوري موتكي سيدي لوغيت بلوسو دوويي هالكا هقامبو نقن كري غير أوضل غير أوضل بيسكو دبردين لها وان كان سنو بيردرو وبيردري مردم بره كان اسكاس مرونو اسكاس مرونو كريا تلم حريو حمدي حمدي وكالي واسفة اني رالا حمدي ان كان اسكاس محمد عبيب يقح اللبان دمبي اورير او دل هورتا مصو مرأي تاسوا عميد وحان نصيب در رأى اساق وان موكتي ويقوى فير سمار مرد يعان كان اسكوزه ما انتا وحمر ايا دلا يبورمي يحريرت مصبيه هذا حرير الدمرية جستناو وحوكود دلي إلا لابو بقول وقف 96 دلان لابو كن بكود دلان 91 بوري ما هذا الكيدة تا أرضي دي يدنا مركا ننكي إسنا ساع عمر ونين تسوطر حيو سمرونا محلو وإلا فقطنا ها هذا كسو حتى وحي هاي ستان إيا روشان وان ننكي سو سمرونا لما حدو كالدور بانتين نوي مادي إيو حكولا قلت قلبو سونا قحدنا إنو دحشو كالدور بانتين إيقاك وين تستنى وهذا هل وقت واحد ستان هل شانس موسى بيحمان تحرير الضمرة يا قلبيت كبيرمي هدي دمير ياري هراي ننكا اغيران انو حتى دلعي حبيت كل دي ملهي حتى اير هدي لقوب بوقا واحدا اسكاد ان لوقب صدا محمد عبيب لكن حتى اير واح لقوب تورتورا وحوقا مدهرات ياري دعواح وين بين قريسة امان تاوا انو نوا دولين انا عمر سالح عالس كاس كفايز اللي بانا دي اوضل ان وحي كودا واقين ان امارتي شرجرا ايدي سوو امان دونان دك دكا بل وحي كسو بحان ايقين وركا حيات كاسا وركا وليكو مسو قاروا بريك نيوز هذا سيا قصو نما كان هلا على وتين حيو كسو علي كسو علي بريكين نيوز نحنو يوضاني باي وعيان ساقي كلاي وعيان هلو ها ارو ماي مغلي ها ماي مغلي سا نك لو نشري xirsiyo ha debanik yanagu meel lagu xiray garan meenay ilaa reer raadiyo ka soo day hadda cirra waxa wareegaya jeelo shaar geysa qof samar amar ma waxna leedahay ninka samaro nin saaqun ba soo deen kara oo ninka la samaro ma soo deen karo ha jistina waxa halada lagu jiro anigu ma sheegin hadii qori ku soo waraaqni oo aan wada salaamayaa dhamaantiin hadal cadaw ugu gudaha tin iyo hadal cadaw ugu gudaha tin ma soo deen karo ma salaama ku soo aan abti ku soo
حمدي عمرو عمرو ان ارنتان سده وارقتا حلبانكا ان ان لليهي لعقتان ابو دبي او ككينايا لوو قبطي او ان ددك قار وخي لين لا وا لعق لوو كان بينغرينا ودري وا اسكلها قار وخي لين وا لعقت وا فيك او لعق فيك ودنك سو غلناي ددك قار وخي لين اذا عدو لعقت وا لعق بين ابوره او بورصدا لو غليو سدن بي كيس لوو رادشو حدني كان سدي ان إلى بغربون مذهب إنه ثوابت كانوا أو دور حافظات عايم معها إنتو سيدان أس أنا مي وحويش شيء جاي حبس كم بحماة معلو ببورصة العقل يقول هذايا ميسن هين عمرو أنا كل شيء هو فيك من اللي أنت ريبي شيء يعني وحبت كم أشرت الله وقدر بعلقوا هاي ستا كريب كان كاردين صاري وأس أنا معي يوحلقوا هاي ستا شلي أنا بوست وخصوصا فري نسوي دبي شو فيسبوك بوست يقول حقها مسبيحيان لقوا سود وين رتشيم بودي رجيم كان مسبحي لو سو دوين بورمي ام بوستيجي ماركو وسوتيجي ربي كوي وداني با وعي نيو وا لو خلايا ترتر ساكا اسو دياردي كو جيرو ترتري بوستيجي سيرا ماركو ترتري ايربورت كو كسو دغي وا لا قفتو لبدا كليا لو هايستا بورمي يان موسى لو سو دوين يو كليب كاسره او دبي كو جيديي اسو قال مسبحي وا انا اسن معايا ماركا وا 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 اي وا كيس ايج نو اسا قولكم بران ميزان كيس كوا ماني لاندري لعق بو وداني اسدا وليبا وا دبل حقنا وداني با الربا ان ضيقه لغليي لو دها لعق بو سو قاطي حقنا اسغا اخره لو غديريا لكن ريال كيس كوا محي اسنا محا وخو شيقت محا سي ريجيم كو تري بورم لو زدوي طلب لاس لو هيستا وحن كلا فيك يا كوسو عمر صالح انت ما فرطن با كو شيغان هاد ما دام ود حاول قدامي برنامجك يعني ما يلبدو ودوبيين تكنو دوبيين هو ككر سارن اسنا واخ لاغما شيغو ماركا جوجتو هرغيسي ملهاس فيسبوك انا كل لاو وكتا وكساراي قرال كيساك ارا وعي ما اكزاكتلي انو اوغين ارين كاسترن تلو هسا انو حقيقه لبدا قلبوي واخ كلام ماركا عمر عمر صالحو ما لاغا فيلان كرا ان بيلهان او متلو وليبو بيشان سيده خاصكا او متلو اي غدو بيرسي ما لاغا فيلان كرا مسا واخ ليداهي way kan iyo jabeeno markuu yimaaday boorama meeshii la rabay inuu leadership muujiyo bood oo galo way iska dhigeen baad leedahay mise saameen badan bay yeelan doontaa arintan maya maya awl badal yar dar heer boorama taageersan warda umar oo saasa la fuqta ka jawaabay u daa wala fuqta maxaa la maxamed aan siinno nimba maanta dun gacan u taageeray maya anoo ku daraya aan ku daraya ka baxaya ay garad ku socdo dhalinyarada heer awl professor kana wuu yimaaday diraawe fiiri sajaan kaga baxay dhalinyarada heer awdal baa walba ninkan taageersanay dhalinyaradina waa tii iyagoo haadira oo u dhididay oo banaanka taagan waa tii kuli Soomaaliga noolaad maalinta ugu dambeysay heer awdalka kale ma taageersana ee markii hore siyaasiyiintu ma taageersanayn wuxuu taageeray booska Faratoon lagu fadhiisay oo Xamed Jibriil loo rabay oo gudoomiye baarlamaanka siyaasiyiinta heer awdal isaga ma taageersana ninkan awl baa dhalinyarada qabiil ku taageertay dhalinyaradina waa tuu iska ciideeyay iyagoo u taagan oo dhow kun ah oo u soo baxay maxaa laga filan kara waxba laga ma filan karo walaga yaaba in dhalinyaro meelaha xogaha ka kacaan raas qabiilkiisa hatta mardan ba mahelayo reer awdal midaysan ee reer boorim sababta uu ku kaaj iyagu hortaagan buu Soomaaliland noolaad way yaabeen ba markani uu xasaanadina saas ku way mar haddu jeel galay ninka waan arkayna meesha la geeyay waxa bax ha maxamed oo haye ha horta de waa sax een reer awdal baan ahay anigu iyo de slaas baan soo qabsaday een markaan ayde ma weynaan qosaysaa si toosa iyo si dadbanba ee hanba reeraan aan lagu qosayso oo deenaga isugu dhawsan waroonka hanba hanba dalba ma wada leenahay markaas sidaas darteed een ninkan waxa nimbay yiri een ninkii waa pastor laakiin pastor ka anaga iska leh marka anaga wuxuu doonaa noo ahaado hanba Muusa taageero abiyo la taageero anaga waa inaan kaayay soo wax la fahmi ma marka taas waa qodobka kale tani waa fursad marka fursadaha badan oo naga xidhnaa bay asanan furfuraysa marka waxay hadday ay hadda xireen aan waxa ban jecelanay wadiba soo garaacaan isagoo oo yeeyeen oo soo baxo kadibna aanu dagaalano markaas bay iyo ciyaartu macaanaynaysaa een hala saano dagaalkayga waxa furay dilkii hadraawi iga rabshadii yaraay koobnaa ee kadibna xumaaday sidaas si lamida een
this is an opportunity. وأن سنفي لرنجري سيد عبد الدين بن علي لو حكم جري تونس إن أنا يرو إسقوبي بهوشي سكب العابن في دقال كيلة بادي أدوه كان كسي يرو صدع صوم بيكب العابن في مركا صدع سلم ذا وحان قبا مثل كان إنان إن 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 هوشة سيت هاي هول ونكسن أو سكر في ومد كلام وأنا خبر عمر صالح وحويلي نن إسار تحدو هن لها لما يحرين مركات هاسنا وعلى قبا yes definitely لكن وأنت سندو إن إنه يسقون ركضم بيان وأنت سندو إن إنه يسقون قرب هلي دونه marka intaas u baan ku oran la inbaan kaga bixi lahayn arintan waxa laga yaabaa in fursad tahay waxaan way jirud kareen daana waxba horta video kaba doobayaan arintaas ma qabo waxa ay iska propaganda marka umana marayo maxamed aawin isa ku cabsiin kara marka laftarkeega maxamed oo ninka buurmadooba cabsi maxamed abiib uu dhahay oh it is so dahere kawab la afiyebe sawanimo afiy arad yodan bu so dhiqi xafadu saacayn ma jirtee ma afis ki maraxtay dastuurki saqwa loo sameeyka iska farmaas I oo de dhalinyar gurmada waa nin wax badan soo ciyaaray gurmada waa ninka ku dhigay inuu Soomaali oo dhan boqor yahay sheegtay marka la soo mar dhig karo nin waa ninka soo saaray Muuse Biixe they used to be best friends laakiin maxamed waxa uu ku hadlay gurmada taariikhda qof bilaa aadan ku hadlay Muuse Biixe kula hadlay ma jiro xataa hal dilay marka in gurmada uu cafis loo fadhiyo محمد أبيب أو إس أنا بحتى إساق قار عيان ما أنت الله حرا هي فيسبوك وحرا قصو قري ده أنت ألفت كده بالكورة مدة كلا صفر كمصبيح هذا وحبيب وإسلها غير أوضل وحبو بلن قاضية وهي لا فر بدن بصوب بلن قاضي اللي يري أنت أسمع الغي أبني خلا قاعدو غير أوضل لفت ده ده أنت أسمع أنت أي شيء تعلو النقطة ay dhahan muuse lagu kacaday ilaa wali hadda deegaanka badan baa u haray oo umar breaking news ma idin haya waxa la leeyahay hadda maxamed oo kaga baxay waxa la leeyahay hadda magaalada Burma waxa la rajaynaya ardaydii ku soo baxday iskuulada jaamacadaha dadkii shaqeynayay iyo dadka dhalinyarta waxa la sugayaa inay mudaharaad inaba caadi ahayn maalinta saacadaha soo socda inay qabtaan go'aan maxamed oo raaliqo muuse na waa jooga magaalada haye maxamed وكبحي فيلوية ما يتوقع مرأي بوري مكبح سؤال شو عمر رغو تبا بارت وحوين مركا الاكتد قرادة ريبابلكان هي قرادة ديمقراطية امريكان كوان سيوليزم كاي مركا اي وحي دونان كو هدلان او اي لهدان هلا حسوق وضادك اسرائيلين تا زادك فلسطينيين تا وحي دونان كو هدلان حب مثل الديمقراطي مركو يلاهدا واردكالك هل جوجيو دعويد بالوسو اوغا soo cabaara darada taalo waad ogtahay mareekanka kale sida qofka yahuuda oo yahuudiga hanba uu taageeray Israa'il oo u haysto xasaanad aan rataabin karin sidaas la mid ah isaga waa nin ehelukeed isaga waa nin isaaqa isaga waa nin rag gooni goosatada marka ninkan kale tana waa nin Soomaali ah may waxaan idhaahdo waa nin ka soo jeeda reer lagu xanto inaynan kribin gooni goosadka aanbaba had lagu maxamenay rababa inay gooni goosad marka isku miisaan ma saarno oo sidaas bay u kala sareeyaan waxa loo odhan karaa sida ay madowga iyo cadaanku u kala sareeyaan ayuu kala sareeyaa sababta meesha tagaysa class baa jira meesha marka
waxay u arkaan inuu galaaska ku hooseeyay yahay ayuu ku dhigeen markaasaas darteed baa loo fasaxayaa buur madow wuxuu doono hadduu ku hadlo hadda waxa liisu qorayaa lixlaha laftigiisu cadiguda in hadda ka hor la xiro muus uu xiray lixlo arintaas maxaa ka jira horta mid fahma anaga cadowgida suldaankayga maaha waa hogaamiyaha gudoomiyaha maaragtay ururkayga ama guddida garxajis ninka waa la xiray laakiin de isagu tel maaragtay five star la saxiyey ma xitaa xaaskiisa wey ma jirtay all the time waxa kaleeto hadda weliba sagaa raali kaa meeshan gurigaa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 
دادو مالن تي غو ريسات كو دانو وخا كاديا مالمي كو خيغي خاغاسا لبا جيرا مرنا ونمايو نينكا وخا لو ليه خلبانكا حدا ماركي البورت لغا قبناي ان وودي ذا ان واسكر ترا حوالي جوغيو ان داو عيا غاري ارنتاسنا ان اذاعدها قاد بقو قرايا ورنيكا وانا غرا واش انا قاعد نوصي عن طاي ما تاسوا بالرمبا هي لو لو نينكا ولا غراعي حتى ميل جاي لما يقان موبايل كنا وكذا هذين نو متذكر ان الحريه هو اوغا سببته اه بوستيغا مركو اللي دبان كرتي ان وحجيران يبنا هو غراع مركيبا سكرين شوت بك قاتين وابا كوسغيين بميشا مركا حتى ان ميل جاي حتى غران مايو عدغو هو جرا الحري لحلو مرنا مديره لقي مرنا جير كهرجيسا مركا تاسنا تاسه هي سكن كلاس كو غراجسك بافا كذا هو رواز السلام عليكم واهر بالرابل ماشي انا كده لكن ذكر فاهم عدد جد السلطان لكن والله ما يصدح اوكي تتقدم باو أقونسن مصبيحي باو أقونسن بيشي ساو أقونسن وسلدان ويا سلدان كوود إبيرا هيو أهان لكن واسم كوفيت دي عمامتي وطول ليقان اسمه ده سوماليان نكمل مالحرة ها ميت كلا مالحرة إساق وطوانت وانتري ها والحرة برعا لوحرة اسمه متحدنا ووصل بياش هاسا ووصل قرنين انتوا أخرين تن يتاس اسمه قسيان وحاكو ري إن وقاسك جود إبلها سمارفون رصاص لجلد داله وقري عقول لجالي. سكدة حرك بما سك رصاص ببل جوري ده أول واسقي. إن لديله كسكت ما أرتقر كويستاج. حاد غير أول تعديه ده يقال فلذا لو لك على حكم إن تليه لنا لديله إنك يدلين حتى أحوال قبل. إن حلبان كده إن الحري. وحاسور لني. وحنيه كرام محمد أبي مركو رفوس واسك قصاري. oo intu bood booday oo maaragtay siiri raali gali asanam inuu tareenki dadkiisa ku xad gudbay waa jirtay anigu kama hadlin maalinta hadalka uu yiri sababtan ugu hadlina waxay ahayd waan ugu cudur daaray waxaan siirininku maadaama uu deemaal asanam haysto kulaaban doono wax isleeyaan xasanada laga qaadin adu suspense laakin maanta fursad uu haystaa Soomaad waxay tahay in qoyan iyo iskama dhowro xariga hargeysa uu ka soo bixi doonaa kuma jirayo fursada uu haysto mar labaad ma dayici doonaa the time will tell waqtiga sheegi doona fursada haysta waxay tahay sida hadda cad gudde markii la xiray wixii ka dambeysay dalaguma soo dhaco wuxuu doon ku hadlaa wuxuu doon sameeyaa magaranaysa marka maxamed abid maanta waa inuu base political base waa inuu sameystaa oo dadkiisa ururiyaa oo een kale wuu soo baxay the coming few days inuu soo baxay u badan tahay een inta la iska handadaa waa suurtagal in muqaal yar iyo xaq duubaan oo ma aragtay ay ku handadayaan laakiin de isaga haddu muqaalka uu hoggaansan u cabiid sameysaga isaga doqono fulaa waxa la rabaa inuu ninkaasi opportunity halka challenge-ga ka dhex sameeyo taageerayaal badan ku helo isuu sii saddex laabo oo sii afar laabo campaign-ki uu ku hayay yaadaas ku kooyay kooxda goona goosatada dadka Soomaaliyeedna wuxuu kaga helayaa taageero kaga helayaa runtii laakiin haddii aan su'aal ku weydiiyo
وحيالها لقوة أي حسانة ده دستور كده وحاكو قران قفكو هدو دنبي قالو حبسي قالو حسانة ده ولو من أيها مانا قبنا أيوه حل قران كي وحاساس وما قبنا أيوه ما دام هدو دنبي لو سميي حبسنا أوه قالي مثل ما كان آن هوري لوغا قادين حسانة دي ومالمه دويت لقب بقاي وحدا عان هدي حسانة ده كقادان لقونا كلا قيب سمي وضيال يكون قرتو دين سويتش يديان إلا دايو مالغي عبا مادون هدو حبسي قالي أو dambi loo sameeyay markuu soo baxo inay dhahaan ninkani dambi buu galay xabsina waa galay sida ay u geed xasaanadii way lumtay malaha in saasi dhacdo ha laakin xas inuu dambi galay iyo xabsi galay waa kala duwanta waxa ku xidhan tahay interpretation ka iyo tarjumaadta laga bixay ku xidhan tahay waxa meesha taala nimankan xeer ilaalinta kulli case uu ku soo oogeyaan maxkamad way geeyeen waxa maxkamad ku sheegto waxa laga yaabaa inay dawaamuso inaa deerki inaa codsato in xasaanada laga qaado si kiiskiisa maxkamaddu u fuliso maareeyo waxyaabo noocaas laakiin madama oo qoladan hadda iyo qoladan tiimkan uu ka tirsan yahay leeyahay oo isku xisbi ay diidan yihiin ee ku badan yihiin maxaa la yiraahdaa xildhibaanada oo ay tiro badan ku joogan inay balo gareeyaan waa suurtagal si maalinta horeba ay yeelan maalinta hore iyaga koorumku inuu buuxsamo diiday intii joogteen iyaga ka dhaxqaydii taasa keentay marka in uu gudoomiyihii faraton u yiraahdo ma qaban karo marka inay lugjiidka sameeyaan iyaguna counter attack sameeyaan waa dhici kartaa laakiin waxaan shaki ku jiraa qoladan xeer ilaalinta isku sheegtay inay case ku soo oogi doonto maxkamadda geyn doonto maxkamaddu codsan doonto in xasaanada laga qaado si loo maxkamadeeyo kadib loo fadhiisan doono waxyaabo noocaas waa iman kara balse in xaal mastuur iyo arrimo siyaasadeed iyo laysira waxa lagu xalliyo oo la yidhaaho maaragtay dee nimankani sharci ma ilaaliyaan horta dastuurka aad sheegayso cumarow meeshan dastuurka ma jiro dastuur hadduu jiro wuxuu ilaalin lahaa xildhibaanka xasaanad dalab ilaalin lahaa ee electricka la doortay ayuu xushmayn lahaa wuxuu ilaalin lahaa isimka guud wuxuu ilaalin lahaa bulsho shacab meel degan in rasaas lala dhaco waa qoys meel wuxuu qorqortay oo xarxariiqday ciidina ma xushmayso dadko dhan uma sina ma wada qabto dadka qaar bu qabtaa waxaan aaminsanahay maxamed abiib in the tip of the iceberg inuu yahay inuusan ahayn kan ugu dambeeyey la xidho ee awdal ka soo jeeda siyaasi weyn oo kale la xidhay oo wasiirka ahaan jiray meesha ay xabsi lagu riday isagoon waxba geysano hadal uu yidhi darteed kasa kiis lagu soo eedeeyo nin baa lacag ku yeeshay waa dhaqankii tibelafta character assassination-ka ahaa ee qofka la bahdili jiray weeye meesha waxba looma reebto nimankani sanka faraha laga geliyey iyagan kacayn oo xanaaqeyn mooyaane wax loo reebtay ma jiro ugaas la xabadeeyey taliye la dilay xildhibaan la xidhay siyaasi la xidhay shacabkii la rasaaseeyey cunuqabatayn handadaad aflagaado xataa shacabka inta loosoo dhex mariyo la yidhaha xamati boqolaal noocba loola dagaalama reer awdal reer awdal maanta waxay u baahan yihiin runtii waxaan aad halka ugu cambaaraynaya ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waan dhihi karo isagaa salaaxay qaabkan hadda muuse biixi dhiiranaanta isku kalsoonida hadda uu kula dhaqmiyo reer awdal ee uu xildhibaanka ku xidhayo ee uu maaragta political baseka kaga samaysanaya awdal waxaan dhihi karaa hadalkii xamse cabdi barre ee uu ku micnotirayay awdal state movement ayaa waxyan oo dhan spill over effect ku yeeshay aad baan u cambaaraynaya ra-iisul wasaaraha meeshaas waxaa ka taagan waxaa loo baahanyay dadka soomaaliyeed in ay diirada saaraan maalmaha soo socdana ninkaas si loo xaqiijiyo xorriyadiisa inuu helo islamarkaana uu fursadda uga faa'iidaysto oo uu dadkiisa ku ururiyo in loo sameeyo microfone oo showrad loo sameeyo arrintaas waa lagama maarmaan oo idin soo celiyo mahadsantiin aad iyo aad may ul soo wada dhowaada xildhibaanka hadda waxaa la sheegayaa in lacag feega lagu qabtay lacagta qaar dadku ay leeyihiin imaaraadka xisbiga wadani usoo dhiibay oo kambeynkii waxaasa la rabay inay ku galaan sidii alaabtii soomaaliya oo kaleeto wadan hebel baa wata qaar waxay leeyihiin waa lacag feega oo dadka qaar baa waxay leeyihiin lacagta waa lacag feega oo money laundry oo wadanka usoo gelinayo dadka soomaaliyeed lagu dhacaayey dadka qaar waxay leeyihiin laboorka dhexaysa loogu geliyo oo kiis lagu raadinayo weeye oo waa mission loogu talagalay marka halkan ka yar wado waxaan rabaa inaan ku dara
هي انا ما صنت هاي ليه هرتو حمد انك محمد ابي مر البل حرا اما وحا ترى لو سمي ان هرت اي تاغرياشي سو اي سي باتان قرا لكن رتي ما تيس وراك الناس وعلى بدن با ماشي تاغن حسبيسا دي ماركتو وطني ايو ماركتي تيم لسميي حتى وحا لاوران كرا ارن كان وا ارن دي ماركتي حدي ابا امرسين عرو غورغي سكتو ماركي ماركتي ادي ماركتي ماشا تشيلكا وحي كتوسيسا ان نيكانو دنين ماركتي ميسان ليهي وميشكي هي او ان لربين رنتي ان لوغو فغادو ماركا انتا لاغا سو توغان وحنا ميسان وراركان لا خريرا لعاق يا وحوا بين ويان وحا لو قبتو انترفيو بي 22 بخيي aranku waa ka weeyaan sidoo kale anigu waxaan isleeyahay waan aaminsanahay in maaragtay saacadaha dhow in ama illa bariba galin hore in ay soo furi doonaan way arinka wax noqon doona arin aan la isku fahmin sharciina looma marin hadii waliba special hadii maanta ay ka dhacaan maaragtay mudaharaad waaweyn forum oo kale waa khatar buu ku yahay jiritaanka Soomaaliland iyo cidii taageersanba marka kulli way waxaan ku qasbanay inuu dhamaantayn aan ka warsugno laakiin sa in sharciyiisu maaragtay aanu absolutely meel aanu marin ba ma xarigiisu aanu meel sharci aanu marin dadku dhan ba kooda dhirigsan مدى كلو واحد رأى هاي بات سياسي كمعارك اي حلبان كالطورتي كيبا لوش في عغاضي مركا ليه ذا هي عيشة ايو حسومين ايو سوارين تاس افلقا دمى de waxay ahayd in maaragtay isaga isagu horta inuu lawyer ay u haysta horta fiican lahayd ay u doodaan iyo dhamaan maaragtay inta kale maaragtay golaha wakiilada Soomaaliland maaragtay ku jira iyo maaragtay gudoomiyaha halka marka siyaasadda Soomaaliland iyo sharciyadeeda iyo dastuurka dimaacid ba ma musubixba meesh ku jira ma cid ba sharci iyo xafrisata laakiin waxaan u xarabaa in hadalkii maaragtay ku soo dhameeyay weeyaan nimanka adaliga laftigooda dib u haysta maaha in loo baroorto qura ayaga laftigooda wax midnimo ah oo ay hal hadaf iyo hal af ay leeyihiin ma jiro waa wad arkiisay musabbixii shalay cidii soo dhaweeyay san salaamis ku faraxsanay waxa la arkay ninkii damaartay professor Samatar oo cishada wita lahaa Soomaaliland waa aqoonsigeedu waa been weeye waxa meesha lagu mahayo haddana shalay wad arkiisay maaragtay markii boor malaadi sidoo soo dhaweeyay ama maaragtay jaamacadaha meelaha uu maaragtay musabbixii joogay marka iyaga diyaar muhiim ah inay midoobaan anoo runtii tala maaragtay raadka ma arko manisli runtii inay doodayeen in markaas midoobaan midnimo dhexdooda ay yeeshtaan oo ay runtii hal hadal fiyeeshtaan oo day waxan maaragtay go'aan ay ka qaataan ra'iisul wasaaraha hadalkiisu waxaan aaminsanahay dad wax badan ba runtii ka jira meesha hadii qofka maaragtay la socdo siyaasadda awdo especially warneeyo hilalo intaan qaadan abdustaah mid hadda ka hor ka baxay kulmiye oo wadani galay ma wadani ka baxay kulmiye kale baa wax soo qoraya ogolaha dhex u ahaa membersku ahaa golaha dhex ma ahayn buuxur yahay arinta lacagta waxba ka jira dawladda federaalka u soo dhiibtay arinta lacagta hadda way soo tartareysa prime minister kuna waatu inta dawladdu doorasho soo socota wadani inay dawladda federaalku gacanta kula jirtana 100% arintaas waa la xaqiijiyay marka anigu si waxaan moodiyay de koffer inay ka dhigayaan qoladii heegadu oo ninkan waxa lagu haystaa SNM-na wuu caayay SNM lama caayo marka aad meelaha tagayso iyo qoraalku ka soo qoray shalay markuu booram tagay musabbixii oo ka soo qoray Dubai uu leeyahay rajiimka yaa lagu soo dhaweeyay booram qoraalkana uu ka saaray sida caadiga ah marka iyo arinta lacagtu way soo taraysaa ma laga yaabo inay dhab tahay Dubai-na waa meesha lacagaha laga soo qaadi jiray waligeedba wadani in dhaweynna Muuse bihi Dubai ma tagin waxa la isku ma fiicna marka ma laga yaabo inay qoliyihii Dubai kaarkii bedesheen Xasan Sheekh na dhinaca kaga jiro wadani la rabo meesha in laga soo saaro mid kale qoliyihii wadani hadda ma aqaan waxay dareemeen aad u yaayaaya dirtaba waxaad mooda been baa la abuurayaa bilayeen been lacag ma jirto hadda argaysay dhaxordayaan iyagu ma soo deyn karaan baltaana ku darsada
odaygii bidaarta laba meelaha wareegay amar su'aal baan ku idinayaa isla inta ma la socotay gabadhii argisanta lagu dhaxray aabaheed warqada booliisku soo siiyeen lagu qoray maareeyay saddex afar nin shan nin miyahdaba iyo sabab gabadheeda galaabay ayay intay jarjareen bay xamal hilibkeeda ka dhoofiyeen hadda ag waalidkeed hooyadeedii aabaheeda ooyisa ayaa social media la soo istaajiyay warqadaana waxay ka timid booliiska maaragtay hargeysa jooga specially gabadhii markii arrinkii weynaaday habeenimadeeda xitaa hablaha inta waxba loo soo dhiibay warqado iyo waxay ku banaanbaxaan waa banaanbaxeen arrintii khatar bay noqoto de familiyadii dadkiiba isku dirigaadhay gabadhii waxaa laga helay guri maaragtay gabadh reer samatar oo booliiska Soomaaliland weliba ka hargeysa ka mid ah oo dee musabixiina adeerkeeda dhow weliba yahay jifo hoose ah ayaa gurigeeda laga helay hooyadeedii aabaheedna hooyadeed way oonisay aabaheedna wuxuu lahaabaa tolay habar iyo oonisay marka meesha noocaasa oo warqadaha maaragtay lagu sirayo dadka waalidkoodii laleeyahay gabadhihiina waa qabiil gaar iyo niman gaar baa googostay runti aanu garan maayo dadka rashada ay ka sugayaan iyo maaragtay beenahooda la aaminayo marka odayaan siinaya aad baa mahadsantihiin odwayo hadal ma midka soo baxday maxaa jira qurniyo aniga hadal iguma harniyo ninka meesha lagu xiray ninka meesha lagu xiray xariga uu mudnaaba anigu qabaa uu istaayilay ha ku baashaalaan dee qolyaha beesha dhexe oo meesha gacanta ku haya anu wax kaloo aan dhaho ma jirto ninkaan asagaa fursadaha bixiyo aan dhihi karaa maxaa leedahay liintoo badiya maxamed soo dhow haha liintoo loo badiya saa'id weliba looga dhigo ugu yaraan hal sano waxaa laga hadlaykaas hadda muddo hal sana gudahood laba sano oo aan iska idhaaho waxyaabaha lagula kacay reer awdal waxaa ka mid ah axmed yuusuf seed baa la xidhay waxaa la xidhay caawaala shuruuc labadaba wasiiray soo noqdeen waa siyaasiyiin waaweyn waxaa rasaas laga dhacay oo ugaaska oo lama taabtaan dhaqanka soomaalida waxaa la dilay taliyihii oo cid hataa maaragta ilaa hadda cadaalad loo harkeen aan jirin xildhibaankaa la xidhay beesha dhan baa la aflagaadeeyey qaar dhacdooyin kaloo aanan hadda magaalada dhexdeeda dad lagu rasaaseeyo qaar lagu dilay see waxu socdaan meesha nimankan horgallada ah ee hargeysa jooga ee sheegan inay gobol ka soo jeedaan ma niman iyagu bilaa ficil ah oo aan danqanba nimanku waa niman noocee maxay ka samaysan yihiin arrinta iga yaabisa waa tahay ilaa hadda ee maanka iyo gelila ninkii hadda xataa cawaala la odhan jiray ee wasiirka qorsheynta ahaa ee uu xilka ka qaaday maaragtay goonagoosadka wuxuu u buunbuunayaa si waali aan la yaabin marka korkan soo saara waa cawaalo shirwac ha cawaalo wana aqoon yahan dhalinyara anigu aad baan u ixtiraama waa nin mutacalima oo aqoon yahan oo dhalinyara oo firfircoon laakiin haddana dee aragtidiisu waa aragti siyaasadeed aragti siyaasadeed waa aragti daciifa runtii curyaana oo aada u liidad waxaan ku idhaahdaa waan kris kareya waxaa lagaa yeeli maayo dadkaaga u hadal markaad hadashid oo aad dawan iyo carog u noqotid xuquuqda dadkaaga ayaa lagu xushmaynayaa haddii kale waxaad noqonaysaa kolumbiya laga saaray meelahaasaad ku sirsir qoobaysaa eeg ninkani wuu ka duwan yahay horgallada kale kuwa kale iyagu waa daacad waa dad caadi o shaqaynaya ninkan wuxuu ku baayo aan u kula yaabaa wixii waa caayaya daqiiqada labaad waa ammaanaya soomaalila ha noolaato ta kale mar wuu ku jiraa mar wuxuu leeyahay kuma jiro marka yarkan xadhigan xalma inuu hal mid ka faa'iideeyo inuu noqdo ragga daacaddee dee meesha joogo kale indho indho iyo kuweynii iyo kii maaragtay xaamud jibriil kale igu waa reer awdal ama ninkan wuxuu noqonayaa wuxa ninkan banaanka uga baxa cumarow meesha faratoon gudoomiye ka yahay maxay kula tahay nin wakiila inuu ka noqon doono meesha ninkan may labadaa mid ha noqdan iyo ama meeshan ha ka baxo ninku waa nin hadal cadow bila ah ama dee haddu looba sida ragga kale oo ha shaqeeyo daacad ha noqdo labadaa maxaa ka dhaw ninkaas horta wuxuu igu noqday mugtahay I don't think hadda inay muhiim tahay in la buunbuuniyo sababta dee buunbuunintiisa waqti bay lahayd anigu kulli waa ka aamusna laakiin dee I don't know hadda waxa mayga igu soo diray qola ii soo dirta ma warin baxta inaan ka hadla waxaas aniga sababta laakiin anyway ninkaas odaga ahi waqti xataa soo nimankan hadda siyaasadda isku haystaan wuxuu ogolaayeen baa jiray oogaa yara
liberties waxa kor u yara qaaday I don't really care in ay awdal ka go'aaniyeen awdal caadiyeen kale sawirka asaga inta dhexdeeyay ay ku soo baxayna saaxiibeen Soomaaliland aanu walaato so I respect maana kubay tan musubbihiid wax badan oo adiga dadka ugu badnaa ugu soo baxay marka I respect anigu fakarkaas at the same time ku diidan sidoo kale I respect laakiin ninka adiga ay waa Soomaaliland rax jir ah hadii Soomaaliland la diidan yahay dhiibada jigeed I don't know marka sabab loo kala doorto oo maxal yiraahdo asaga iyo shakhsiyaadka kale waa hadii fakarka siyaasadeed ee Soomaaliland la qidii diidan tii asagaaba ka hadirsan marka waxba isku habsaminne aan waxaan qabaa hadii mid ka war xildhibaanba kigamiyo adigu waa suusay jawaan lacag uu iska soo qaadanayo waa baa laabaan oo xilka war ma aanay wuxuu rabaa asaga dhis intention kisana waxa weeye popularity uu waa iyo hadii media adduunka inuu galo popularity gaas iyo xogaa qoladii jabuuti iyo immunity system aan leeyo passport si sax ah moqtay waa adana taageerada badmayda oo Soomaalida bulshada qaybeed ka duwan ka helay wixii baa si waalay moqtay asaguna ayaa nin yar fudud u waa fudud iyo moqtay marka anigu ma arko in la xiro laamis aanu waaribay sababtay tahay is too much moqta waxa macnaheeda kama hadlay mar wuxuu ku leeyahay Soomaaliland ka waan diid mar wuxuu ku leeyahay waan ka hanolaad mar like at least dana isku ku bayro mo oo kigaamo islaam tuu qabey maxaa lagu sameeyay mar baa social media kama daas yanaga daawleeyay mar kigaamo kigaamo ila sidii aan boqor buur madoob oo isoo daahiriyo fadr xafadood ku soo rafto abu muuse laga keeno garaac oo ku soconaya ma fahmin mamad dib ka jira waxa ma taqaana qof kama wax jeed ama wax galo wax ka dhaxay aanu garan karin maayo moqta haasha tani moqta the guy is too much at the same time moqta like wa basically wa boni on other side boni shuma taqaana odaga boni qaraabada yihiin asaga odayaana dhina mid ka waa nin dhalinyaray boni oo dhanka kale taagan bo asaguna dhanka kale u taagay marka waxaan oran karaa waa laba qof lagu qataaray meesha gabigeeda gudaha tahay buuni go'aan buu leeyahay wixii macaayay moqta ninka wax aaya maxay hadana ku jiraa ma walaalta buuni wax ay jiray buuni adduunka markuu online jiray buuni asnamta buu ay jiray may waxaan ka wadaa asnamta macaayay buuni hadda asnamta buu ay